بسم الله cashirkan waxaan qaadanaa Firebase Explorer Gedigiis anagoo isticmaalayno waxaan sameyn doonaa node app waxaan kala saari doonaa UI-ga iyo xogteena ama presentation layer-ka iyo data layer waxaan u isticmaali doonaa state management-geena Gedigiis sidoo kale marka aan isla arki doonaa anagoo ka bilaabi doono from scratch fadlan haddii aad xiisinaysa cashirkan subscribe iyo like noogu qabo marka haddii aad doonaysid cashir intaan kasii faahfaahsan oo ka adfaansan qofkii rabo yani hanala soo xiriiro waxa ayna koorsooyin lagugu tababari doono sidii professional ku noqon lahayd adigoo sameyn doono projectyaal aad u horumarsan bismillah markan waxaan sameyn doonaa node app anagoo isticmaalayno Firebase Gedigiis dhammaan wixii aan soo qaadanay ayaan isku geyi doonaa haddii ahaa lahayd Flutter haddii ahaa lahayd Gedigiis iyo Firebase intaba waraa usoo qaadana laakiin hadda waa isku geeynaa saddexdoodii baan waxaan rabnaa inaan hadda jamcino oo hal project oo node app ah aan ku sameyno marka project cusub aa abuurtay adinkan inaa abuuri kartiin oo malena waxaa node app ayaan u baxsaday marka waxa iigu xigo inaa maaragtay Firebase ku xirto ugu horreyn waxaan tegayaa darta packageska kabacdi waxaa u baahanahay Firebase core markaa soo degsado kabacdi waxaa imaana halkan waxaan leedahay haddana waxaa u baahanahay get ayaa u baahanahay Gedigiis kabacdina intaa imaana copy ayaan leeyahay copy markaan dhaho ku xijinaa save marka waxaa noo dhiman hal xaba oo ah Firestore isagana soo dejinaynaa waa meesha xogta lagu keedinayay waxayna sahlaysaa inuu xog noo keediyo Firebase include Firestore waa kan ugu koreeyo copy asagana sidoo kale sameey kabacdina save dheh marka intaa sameysid waxaa kuugu xigo inaa lib folderkaaga imaadid kabacdina project folder abuurtid waxaan isticmaali doonaa waxa la dhahayo view model control MVC view model view control MVC okay hadda waxaan leenahay model inter ayaa leeyahay anoo jooga lib folderka ayaa haddana waxaan leeyahay mid kale iyo abuur view kabacdina waxaan leeyahay mid kale ku dar oo ah control marka view model control marka intaan folder ayaa waxaan rabnaa mid walba inaan file gooni ah ku abuurno tusaale modelka imaanaa waxaan leenahay task dart kabacdi waxaa leeyahay halkan viewga isaga waxa waaye view taski leedeh view taski dart kabacdina halkan waxaan dhahdaa controller taski controller ayaa leedahay taski controller dart dhammaan hadda faylasheena way noo abuuran yihiin nagasitaan Firebase-ka ayaan ku xiran doonaa ilaa idinkiis waxaan tegaynaa Firebase-ka waxaan leenahay firebase.google.com kabacdi gedisaata ayaa leedahay marka intaad sameysid project cusub ayaa abuureysaa kabacdina halkaa magac ayaa u bixinaysaa
waxaa ku qoraysaa note app continue ayaa leedahay bacdina waa iska xiraysaa create project ayaa leedahay marka intaad samaysid hadda waxaa kuu shanqeyn doono note appkaaga marka waxaa leedahay continue markaa dhacdid screenkan ayuu ku keenayaa screenka markuu ku keeno ugu horreyn waxaa sameynaysaa flutter ayaa dooranayna annaga maadaama flutter aan ku xirayno kabacdina waxaan leenahay next kan ugu horreeya soo koobiyeyne kabacdina waxaa imaanaysaa cmd-ga oo projectigaaga kabacdina waxaa leedahay new terminal inter ayaa leedahay marka waa kaa haddana kan ku xiga sidoo kale yaal sidii ayuu waqti yar oo qaadanaa oo sugeynaa wuxuu ku leeyahay dooro meeqa barnaamijka rabtaa annaga labada hoose ma rabno use arrow keys marka haddaa ratid webka iyo waxaa filaaraha isticmaalaysaa kabacdina maaga spaceka ka dooranay ma rabaa dhehdahay kan kalena sidoo kale ma rabo labadaas waxaan rabaa keliya androidka iyo kabacdina inter ayaa leedahay labadaas ayuu kugu sida upgaraynaa projectigaaga hadda waxa waaye si successfully ah ayuu kugu xirmay projectigaaga si aa u hubiso waxaad tegaysaa ku laabane next dheh marka ugu horeyso intaan soo koobiyey koobi dheh sidoo kale kana koobi dheh kabacdina waxaa sameysaa mainka tag kabacdi halkan paste ku dheh waxaa sameysaa halkan asynchronous ka dhig kabacdina bracketkan xir marka intaad sameysid control save dheh yes hadda waxa waaye everything way shaqeynayaan marka waxaad ku laabanaya continue aa leedahay console marka refresh aan dhahno projectigeena kabacdina waxaan arkaynaa inuu noogu xiran yahay android iyo ios projectiga magaciisana maxaa waaye note app sidaa ujeedid waxaa u baahannahay inaan buildiga tagno kabacdina aan tagno firestore markaad tagtid waa qasbata inaad roliska wax ka bedesho haddii kaleeto wax xog ah soo gelin kartid marka testimodka ayaan dooranaynaa kabacdina waxaan leenahay next hadda meesha aragtid ayaa halkan ka dooranaysaa kabacdina enable ayaa leedahay
si xogtaada halkan u keentid waxaa ku qasban tahay roleska oo firestore-ka inaa modification ku sameysid si aa ugu sameysidna halkan ayaa imaanaysaa roleka ay ku qorantahay roles kabacdina ilaa iyo halkaas ayaad iska tiraysaa labadaas dhibcood aa ka bilaabee ilaa iyo bracketka ayaad tire kabacdina publish ayaa leedahay si caadiya ayuu u shaqeyn doonaa wax data kuguma jirto datada halkan ayaa ka abuureysaa magac iyo waxbaa gelinaya laakiin halkaas ayaan kasoo gelin doonaa si automatic ah isaga u abuurayo sidoo kale waxaan ku qasbannahay device-ka ugu yar aan isticmaali karno inaan wax ka bedelno haddii kale error ayaana qabsan karaa androidka ayaa tegeysaa aapka ayaa ka tegay baldigaraadharka ayaa ku dhufanaysaa marka waa soo soconaysaa waxaa imaanaysaa default config meeshan ay ku qoran tahay kabacdina waxaa leedahay halkan oo tire kabacdina waxaa gelinaysaa 21 control safena waa leedahay hadda si caadi ay kugu shaqeyn doonaa aan iska xirey kabacdina projectigeena ayaan imaan doonaa si caadi ah ayaan u isticmaali karnaa ugu horreyn waxaan rabnaa modelka inaan diyaarsano halkan kaas magaciisa la dhahayo model ayaan rabnaa inaan ku habeysano waxaan leenahay taski kabacdina waxaan sheegaynaa id data typekiisa wuxuu noqonayaa string kabacdina semicolon ayaa leedahay kuxigana wuxuu noqonayaa title ayuu noqonayaa intaas markuu sameydid waxaa ku xigo pool ayaa ku xigta poolkana wuxuu noqonayaa completed marka intaas waxaa rabnaa inaan constructor u generate gareyno marka waxaa leedahay control dot kabacdina waxaa leedahay generate constructor marka waa kana constructorkii sidaas ayaa ku generate gareysay bismillah markana waxaad tegeysaa controllerka kabacdi waa soo furee markaasoo furtid halkan glass ayaa ku abuuraya glass oo la dhahayo taski controller control kabacdina extend ayaa ku sameynaya wuxuu extend gareynayaa get x controller kabacdina waxaa dhahdaa halkana marka ilaa iyo method isku sameysanaysaa waxaa u baahannahay crowd operation wax la dhahayo oo ah create read update iyo delete marka afartan method ayaa halkan ku abuureynaa ugu horeyn waxaan ka bilaabeynaa waxaan leenahay future marka future ayaa halkaas leedahay future marka intaas sameysid waxaa leedahay void halkaas kabacdina halkan ayaa waxaa leedahay read taski kabacdina waxaa ka dhigaysaa asynchronous kabacdina waxaa leedahay break the frame kan ayaa koobiyeysanaysaa waxaad dhihi doontaa ilaa iyo create marka midkaan waxaa ku bedeshaa meeshan oo readka ah nimo
كبعدين كتر كبعدين waxaan dhahdaa add task halkan sidoo kale imaho waxaan dhahdaa update كبعدين halkan imaho waxaan dhahdaa meeshaan delete kada waa noo diyaarsan yahay methodkeena kaliya waxaan u arkaynaa program ugu horreyn waxaa halkan ka sameysanaysaa object oo iyo instance marka hore waxaan leenahay marka hadda firestore-kaaga instance ayaa ka abuuratay hadda waxaa ku dhiman inaad sidoo kale grasska oo modelka inaad object ka abuuratid marka maadaama waxaan leenahay arrays list ayaa leenahay marka hore marka intaas dhahno kabacdi waxaan leenahay tag ayaan furaynaa taggiis markaan furno classka magaciisa dhexgelinaynaa marka intaa dhexgelino haddana waxaan u baahannahay inaan object ka abuurno object nameka markaa sheegtid kabacdina equal aad leedahay intii hore unbaa soo qoraysaa arrays list kabacdina waxaan leedahay meeshaan labada taaga fure waa xire kabacdina classka ayaa gelinaysaa intaas markaa sameydid halkan waxaa kusoo xiraysaa semicolon ayaa kusoo xiraysaa halkan ayaad imaanaysaa markaa imaadid waxaa u baahan tahay ugu horreyn inaad samaysatid variable ayaa qabsanaysaa markaan dhahno waxaan leenahay haddana dot ayaa leenahay mar kale waxaan leenahay map marka mapka ayaa waxaan sameynaynaa waxaan u baasaynaa class nameka waxaan leenahay task ha noqdo marka waxay inta geli lahay waa inaad sheegtaa marka waxaa leedahay ugu horan stringi marka ugu horeyso waxaa leedahay doc ayaa leedahay ama waxaa ratid ayaa dhigi kartaa halkaas wixii kugu jiro ayaa halkaana gashanaysaa marka ayaa leedahay kabacdin waxaa leedahay listi marka intaad samaysid waxaa leedahay title ayaa leedahay halkan iska delete kanna waa sidoo kale waa lamid isagana waxaa leedahay kabacdin waxaa leedahay kan title kaas waxaa waaye docs.id leedahay .id taas leedahay kanna waxaa leedahay files ama waxaa leedahay isagana sidoo kale saa ku wadee list ayaa leedahay kabacdina waxaa leedahay completed kadibna waa soo xiraya marka intaad samaysid intaada kan xirin kan ka horeeya ayaa tegay dot ayaa leedahay waxaa leedahay list waana soo xiray kabacdi marka everything way shaqeynayaan hadda daatadina waa noo diyaar meesha ugu hooseysa imaaw waxaa dhahdaa on init kabacdina enter dheh halkan uga wac marka methodka oo read task halkan uga wac read task mar walba oo la kiciyaa soo aqriya waa xogta bismillah markaana waxaan sameynaynaa taskiga versionkaas ayaan isticmaalaynaa kabacdi firestore-ka instansiga ka abuuranaya ayaan
halkan ku isticmaalaynaa kabacdina waxaan leenahay dot collection kabacdina waxaan leenahay taskes kabacdina waxaan leeyahay dot add kabacdina waxaan leenahay curly bracket marka intaas dhahno halkan waxaan leeyahay titleka ayaan sheegayaa title ayaa leeyahay kabacdi laba dhibcood title ayaa leeyahay marka titlekaas nooma abuurno waa abuuranaynaa marka halkan waxaa ku bedelaysaa completed marka falsa ka dhigaysaa si defaultia ayaa waxaa u siinaysaa qiimo falsa ah marka halkan waxaa gelinaysaa completed ayaa gelinaydaa marka intaad samaysid halkan semicolon kusoo xir kabacdina waxaa dhahdaa readka imaw readka aqri read task isaga wac marka markii wax la geliyo horaa kasoo aqri marka variablekan titleka in halkaa ku magacaabno ayaan rabnaa waxaan leenahay string markaan dhahno waxaan leenahay title marka waa kaa sidaas ayaan ku samaysanaa bismillah markaana waxaan rabnaa hore waxaan u samaysanay read iyo add markaana waxaan rabnaa inaan sameyno update marka update si aan u sameyno halkaan laba variable ku qabsanaysaa midka ugu horeeya waxaa waaye taski id kan labaadna waxaa waaye bool ayuu noqonayaa kabacdina waxaa noqonayaa completed ayaa halkaan gelinaysaa completed markaa gelidid halkaan waxaa sameynaysaa halkaan ayaa halkaas markaa gelidid waxaa sameynaysaa inta ayaa waxaa leedahay await ayaa leedahay marka hore kabacdina waxaa leedahay fire store.collection taskes kabacdina waxaa dhahdaa halkaan dog kabacdina documentiga waxaa ka dhigtaa documentiga la update gareynayo wuxuu noqonayaa taski id-ga marka kabacdina waxaa leedahay update ku sameey halkaan shaqada ka qabo marka waxaa leedahay marka waa kaa intaan saxan yeeshid haddana waxaa leedahay completed variableka hore qabsatay ayaa halkaan gelinaysaa waa kaasaa kabacdina marka inta semicolon dheh markaan semicolon dhahdid halkaan uga yeer marka read halkaan uga yeer task oo dhamaato bilaa tawfiiq keliya waxaa haray delete markana waxaan sameynaynaa delete si aan u sameyno waxaan leenahay halkaan imaanayna functionkan imaw kabacdina intaan soo koobiyo oo updateka ilaa iyo dhibicda dhinacan ka xigo dhan koobi dheh halkaan imaw paste dheh id-gan sidoo kale soo qaad isagana koobi dheh halkaan keen control v ku dheh halkaan waxaa leedahay dhibic delete bis intaas leedahay bis deleteka sidaasa ku horsamaysa marka halkaana imaw waxaa dhahdaa readka uwac read task dot bis semicolon waa dhameed sidaas ku samaysa deleteka bismillah ugu horreyn waxaa imaanaysaa mainka markaa imaadid waxaa sameynaya dhammaan remove iska dheh glasskan sida u dhan yahaba remove dheh markaa remove dhahdid waxaa imaanaysaa halkaan homeka kabacdina glasska aad samaysa lahayd ayaa inta ku qoranaysaa waxaa leedahay view waxaan rabnaa view taski inaan sameyno view taski ayaan u baahanaa marka halkaan koobi dheh magaca si aan ugu samaysano waxaana remove iska dheh dhammaantood si u dhan yihiinba commentiga maadaama gadkiisa isticmaalayno waxaa u baahanaa halkaan inaan ka dhigno get meesha ay ka tahay material biscuit material ku bedeli marka
import samey ku dhufo kabacdina import dheh si nadiif ah ayuu kugu shaqeynaa. waxaa kuu dhiman marka inaad viewga tagtid. viewga markaad tagtid stateless class abuuratid. stateless class ayaa u baahan tahay kabacdina magacii ayaa halkaas ku qoranaysaa. that kan remove iska dheh kabacdina controllerkaaga halkan oo waxaa sameynaysaa meeshaan dhahdaa scaffold inta imaaw. inta markaa imaadid wuxuu ku leeyahay import samey import dheh. marka scaffold markaa imaadid waxaa dhahdaa body dheh. body kabacdi waxaa dhahdaa obx kabacdina waxaa dhahdaa list view pillar context comma index kabacdina waxaa dhahdaa curly bracket kabacdina waxaa dhahdaa return list tile. inta waxaa geshataa titlekana wuxuu rabo ha noqdo dhahdaa text kabacdina waxaa dhahdaa waxla iska dheh taskis iska dheh control save dheh meesha ugu hooseysa imaaw kabacdina semicolon start dheh. get import use getx has been detected. wuxuu u baahan yahay item count inta tag waxaa dhahdaa item count 4 waxaa rajgeliya halkaas refresh dheh. si aa u xalisid ciladaas waxaa sameynaysaa hadda wax walba okay laakiin kan wuxuu ka imaada getx wuxuu u baahan yahay obx kan wuxuu u baahan yahay wax ka imaanayo controllerka bis. task controllerka wixii ka imaado oo keliya u baahan yahay oo isqaban karaa laakiin ma qaban karo wax caadiya oo kan oo kale hadda waxa waaye wax aad toos u gelin. marka si aan ciladaas u xalino waxaan sameynaynaa remove iska dhehna kan inta imaaw remove oo kusoo laaban doonaa laakiin inuu shaqeeyahayo isla arkeyna. kabacdina restart ayaa leedahay. marka waa kaasa taskigii dhan waa soo baxay laakiin haddaa sida hore ku celiyo keliya wuxuu u aqbalayaa wixii ka imaanayo getx item code 5 macquul maahan. marka waxaan sameynaynaa kan inaan inta keensano view taskiga task controllerka inaan dhex marka waxaan sameynaynaa final ayaa leedahay task controller kabacdina waxaa leedahay task controller equal ayaa leedahay get put kabacdina waxaa leedahay task controller. marka intaad sameysid waxa waaye waa isticmaali kartaa hadda. marka inta waxaa leedahay task controller dot task dot length meeshii aan ka dhigaynay tira caadi aan ka siihaynay waxaan ka siihaynaa
lengthka oo taskiga halkan waxaan kusoo bandhigaynaa taskiska wax taski hadda ma jiro laakiin waa sii diyaarsanaynaa hadhow markaan add dhahno in hore nooga soo qabtaa rabnaa marka ugu horreyn taskiya variable halkan ku qabsanaysaa kabacdina task controller ayaa leedahay kabacdina waxaa leedahay taski index ayaa leedahay kabacdina marka hadda waa ku diyaar waxaa u baahan tahay halkan inaad remove iska dhahdo kabacdina aad geliso titleka taski dot title control save aa leedahay kabacdina dib ayaa oran garaynaysaa kasaa shaashad caddaana ayaa halkan noo imaaday sababtoo ah Firebase-ka wax kuma jiraan markii wax lagu soo diro si automatic halkan uga soo bixi doonaa markaan waxaan rabnaa inaan add taski sameyno scaffolding meesha ugu dambeeya imaw kabacdina waxaa dhahdaa floating action button kabacdina waxaa dhahdaa floating action button haddana waxaa dhahdaa on press it methodkaas ayaan u baahanahay on press it-ka kabacdina halkan ayaan waxaan rabnaa inaan ku hagaag marka waxaan leenahay halkan markii buttonkaas la riixo get x gedka wuxuu ku fiican yahay waxyaalahaas kamid ah wax walba fudeed waa default dialog kabacdina halkan semicolon dheh inta waxaa gashataa title ayaa marka hore u baahan tahay titleka waxaa rid ka dhigo waxaa dhahdaa taski kabacdina meeshaan waxaa gelisaa content markaa gelisid inta waxaa leedahay text field ayaa leedahay text field markaa dhahdid halkan waxaa gelinaysaa controller markaa gelid waxaa leedahay text editing controller bracketkaas fur kabacdina sidiisa uga tag change dheh unchanged markaa dhahdid kaas hoose isticmaal kabacdina waxaa dhahdaa halkan text taski controller ayaa wacaysaa kabacdina waxaa leedahay dot add taski kabacdina waxaa leedahay meeshaan value gelinaya halkaas ayaa ku dhamaysaba halkaasa dadadhaano uuna soo boodaa laakiin waxaan u baahnaa icon inaan ku darno meesha ugu hooseysa imaw jaaldire bolton actionka imaw meeshaan ugu dambeysa imaw jaaldire kabacdina waxaa dhahdaa icon kabacdina waxaa dhahdaa icons dot add everything is okay markaa kabacdi hadda waxaa leedahay add haddaa dhahdeed hello markaa ugu daraa hore ayuu uga darayaa xarxaraf ugu daraa ciladan inaan xalinaa rabnaa si aa u xilisid waxaa sameynaysaa halkan waxaa ku bedeleysaa on submitted ayaa ku bedeleysaa marka waxaa leedahay restart dheh restart markaa dhahdid restart dheh kabacdina taabo badhanka mar kale kabacdina waxaa dhahdaa hello halkan ku dhufo hello dheh hello kabacdina okay dheh marka waa kaa hello markaan laguma sameynin wax la dhahayo marka si aan isla markiiba uga laabano waxaan sameynaynaa meeshaan oo ayaa waxaan leenahay get dot back marka restart dheh
waxaa dhacdaa ku dhufo hello waa ujeedaa markaa ku dhufto waxaa rabaa ggdaas dialogue inuu isxiro ujeedaa waa inaab wax walba waa okay waxaa sameynaysaa waxaan rabnaa halkaan haddaan riixno inuu daleedmo oo qoraalkaan aan riixina uu daleedmo kan sidoo kale inaan sameyno waxaa imaanaysaa styleka hoostiisa imaanaya kabacdin waxaa leedahay on long press intaas markaa dhexdeed waxaa leedahay taski controller dot delete taski kabacdin waxaa leedahay taski ad-ga markaas la joogo oo la riixay la daleedo control save dheh kabacdina hadda kan haddaan riixno qadka ayuu ka baxaa sa ujeedid kan riix qadku ka baxaa hello riix qadku ka baxaa kan daleed marka hadda firebase ka imaano waxaa arkaynaa file store ka tag kabacdin waxaa arkaysaa taskiis markaa ku dhufatid halkan waxaa arkaysaa wax noogu jiro 3 shay noogu jirto waxa waaye hello marka hadda waxaan sameyn karnaa delete iyo insert iyo read marka hal xabaa noo hartay oo ah update kan waxaan rabnaa markaan checkbox inaan inta kusoo darsano kabacdi markaan taabano inuu isbedelo oo true noqdo wala shaqadan waa la qabta camal halkaan haddaan riixo hadda sida ujeedid intan wuu ka baxaa kan maxaa waaye gg haddaan riixo meesha way ka baxaysaa sida ujeedid waa deleted halkaan xabaa ku haray kanna sidoo kale sameynaynaa waa kaa marka wax walba waa okay markaana waxaan qaadanaynaa inaan sameyno checkbox oo aan kusoo darno oo yacni markii waxaa sameynaynaa node appkeena aan ku dhahno kabacdina tig aan saara karno oo ka dhigan tahay saxdaas markaan saarno inaan shaqadaasi ama waxaasi aan node garaysanay aan sameynay hore waxaan leenahay trading kabacdina waxaan leenahay checkbox kabacdina waxaa leeyahay halkaan imaanaa 2 shay oo qaadanaa value iyo uncharged marka value-ga u qaataa shayga isbedelka ku imaanayo waa kana mid kale update garaynayo marka kabacdina waxaan leenahay uncharged-ka waxa waaye isbedelka dhacayo marka halkuu ka dhacaa waa inaan sheegnaa variable-kan aan qabsanaynaa halkaan oo la dhaho completed kabacdina waxaan leenahay halkaan imaaw waxaa dhahdaa taski controller dot update taski kabacdina id-ga sheeg oo la joogo markaas haddana waxaa dhahdaa completed value-ga soo celi kabacdina waxaa ku bedeshaa null check sidaas ayaa ku sameysay marka restart dheh hal mar dibna u soo rangaray bal aan fiirino wax yar ayaan ku darsanaynaa adminkeenana soo furanaynaa firebase-ka kabacdina waxaan leenahay laptop ayaan soo iibsanaa biri kabacdina okay ayaan leenahay halkaas waxaa noo soo galay sidaa ogtahay laptop ayaan soo iibsanaa biri weliba kabacdi waa ina isbedeshaa laptopka waa soo iibsaday true saxan saaray shaqadaas waa qabtay ayay ka dhigan tahay marka appkeena waxaan ayaan ka saaraynaa debug ah waxaan imaanaynaa material mainka main.dart kabacdina halkaan waxaan ku leenahay
materialka hoostiisa imaw debug show jacket mode ma false dheh kabacdina control save dheh calaamadan sidaas ayaan uga saarnay. waxaa u baahanaa app bar inaan kusoo darno viewga ayaa imaanaynaa scaffolding kabacdina waxaan leenahay app bar kabacdina waxaan leenahay app bar kabacdina waxaan leenahay title kabacdina waxaan leenahay taski text waxaan ku qoraynaa note app save ayaan leenahay. sida ujeedid waa kaa waxa waaye uu soo qabtay waana nadiif. hadaa mid kale ku darno waxaa arki kartaa ayeeyo ayaan soo booqana haddaan dhaho ayeeyo ayaan soo booqanaa jimcaha marka sax ayaan saarayaa. sida ujeedid wuxuu leeyahay ayeeyo ayaan soo booqanayaa oo igu soo diray jimcaha. marka sax haddaan saaro shaqadii waa qabtay. halkan way isbedelaysaa imaa halkan waxaa arkaysaa true. haddii aan ka qaado wuu u ka qaadmayaa false ayay noqonaysaa. kan waa iska dileedi karaa haddaan riixo horoo ka baxayaa kanna sidoo kale. marka projectigeena sidaas ayaan ku sameynay. mid kale ayaan kusoo darsan karaa haddaan rabo. waxaan leeyahay waxaan baranaa bishaan waxaan baranaa flutter. wuxuu leeyahay sida ujeedid taas sax saaro waa barto ay macnaheedu waa qabta shaqadan bishaan. haddii aan ka qaado weli ma qaban waa ii dhimantaa. meeshaan waa inaa isbedeshaa sida ujeedid false ayay isku bedeshay. marka waa kaa cashirkeeni halkaas ayuu nagu egyahay. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. idinkana sidoo kale soo practiceeya sameeya kuwa ka duwan kuwan sameeya. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. bismillah cashirkeena waxaan qaadanaa Firebase Explorer Getty Keys anagoo isticmaalayno. waxaan sameyn doonaa node app. waxaan kala saari doonaa UI-ga iyo xogteena ama presentation layerka iyo data layer. waxaan u isticmaali doonaa state managementgeena Getty Keys sidoo kale. marka waan isla arki doonaa anagoo ka bilaabi doono from scratch. fadlan haddii aad xiisinaysa cashirkan subscribe iyo like noogu qabo. marka haddii aad doonaysid cashir intaan kasii faahfaahsan oo ka adfaansansan qofkii rabo yani hanala soo xiriiro. waxaa haynaa koorsooyin lagugu tababari doono sidii professional ku noqon lahayd adigoo sameyn doono projectyaal aad u horumarsan.